macnihii dar ma riixanaytiin camal. Okay, qodobkaasi waa fahmnay marka. Xilligaasi marka kala fiig miyaa jiray oo ma arkaysay macnihii caruuraha iyo qoysaska ma kala halaabayeen ma kala lumayeen markaas haddaad goob joog ahayd? Ha, way kala halaabay. Waxa weeyaan socodka lama aqoon. Wadada lagu baxsanayay laba waday ahayd, wadada Buuraha kaba aada iyo wadada Xamar aada Afgooye. Tan Afgooyena gaaljecelkaa daddilaayay waa laga baqaayay. Tan Buuraha kaba anaaba soo maray iyo Qoryooli Dugla anagu kula hadlayaa soo maray oo dhib badanaan kala kulmay oo dad baa naga soo dhintay. Dumarka waa laga soo tegayay iyo caruurta, ragga dilkay ka cararayeen. Dumarkii caruurta marka looga tagayne hadda ayagana ma hayn karaan. Sug marka, sug marka, waxaa dhahday dumarka iyo caruurta marka laga yimaado macnihi ragga waa la dilayay, sagaal jirada iyo ma la dilayay markaas oo ragga? Sagaal jir la dilay ma dhicin, laakiin ragga caadiga ah qaara xaniyaha laga gooyaan ogahay anigu. Beeraha iska falanaan oo saas ay usoo qaxeen, xaniyaha kow laga siiyey, qaar oo la dilay, qoor la qalay. Muqdisho joogi jiray ninkaas macruufu ahaa, qoortay ka qaleen, meesha ugu tagen waa la soo qaaday, waa la tolay. Muqdisho wareegan jiray nin wuxuu ahaa maxay ahayd haraaw. Marka ragga waaweyn waa la dilayay, oo weliba wuxuu nagu yiri Jeneraal Morgan intuu Baydhabo ka qudbeeyey, wallaahi waa yaabannahay buu yiri, raxweyn nool ayaa idin hor istaagay, isma dhahayn, faataxan soo akhrisanay, waxaan ku soo afar afaraysanay raxweyn inaan layno, maadaama idin lay weynay walaalyaalow, gadaal ha naga soo gelina, bala noola gala, Muqdishaan u soconaa, markaan gadaal ha naga soo gelina. Malaaqyada intay kulmiyeen, anaga malaaq Abiikar baa noogu jiray, allah u naxrisad, waa dhintay malaaqi. Saas uu sheegaa la yiri Jeneraal Gaani inuu ahaa, ayaan jeclahay Jeneraal Gaani kan saadhaayo. Kadib wayna dhaafeen, kadib aniga kula hadlaya nin ogaadeen ah iyo nin kala gaaban iyo nin dheer bay ahayn, isla socdaan bay ii imaadeen. Waxay igu yidhaahdeen dagaalka hadda socda mariixaan hadduu soo jabo dabadan ka wada gelayna. Waxaan fahmay ogaadeenka qasab inuu kugu jiray, Baydhabo waa la raafi jiray ogaadeenka, waxaa lagu daadin jiray waa la weyn say dagaalka u galaan, ayagana ma ogolayn weerarka labaad oo ay socdeen. Way Sheekh Qaasim, qodobkaasi haddaan meesha ka gudubno, ma arkayse boosteejadan ku kala hallownay ayaan ma arkayse macnihi ka ambaqaadi doonaa. Wiilkan ma arkayse macnihi hadda ninka weynka ah oo qoyska leh oo ma arkayse lagu muransan yahay, waalidkiisii waxay soo fariisteen warbaahinta, hooyadii waxay dhahday wiilkayga faruu ka go-an yahay, 1991 Samakaay annagoo ka soo cararnay nala beegsanayo ayaa Buuraha kaba aan ku kala lunnay. Haddana waa kaa wiilkaasi anaa dhalay, sagaal jir ayuu ahaa markaasi. Walaashiisi gabar lagu sheegay ayaa meesha lasoo fariisiyey, 2 sano ayaan ka weynahay bay dhahday. Wiilkana wuu hadlay, wuxuu yiri anigu xoolo ma ahi marka lay calaamadsanayo. Markayse macnihii qaar taageerena waxay dhaheen hooyadaasi way daruufaysan tahay, hadday wax u baahan tahay shilimaad loo ururiyo. Hooyadana shilimaad ma weydiisan. Adiga ra'yigaaga haddaan ku weydiiyo daarood iyo hawiye isturtuurkooda xagga markaan iska dhigno, maxaa macnihii kaaga baxaya? Ma arkayse hooyadan leh wiilkaygii waa kaas, wiilkana uu leeyahay macnihii yacnii aniga xoolo ma ahi, aniga maamada waa xishmaynaa, laakiin inay macnihii wiilkeedu wiil kale inuu yahay baan rajaynayaa. Maxaa ku dari lahayd adiga? Iyo aadanow, maxkamadii markay la fadhiyo, aniga aqoontayda waa sharci yaqaan baana, kuleeti shareeca walqaanuun baan ka soo baxay maxay Suudaan. Maxkamado badan baan soo fadhiisanay, doodo badan la qaadaya baan aragnay. Maxkamad kasta waxaa saldhig u ah xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri albayinatu cala almudci waalyamiinu calaa man ankara. Ninka wax sheeganayo marqaatiyaa laga rabaa, hadduu waayane ninka wax laga sheeganaya inuu dhaarto weeyaan. Okay, aniga waxaan u arkaa maadaama horta dhacdada ay jirto oo dhacda xaqiiqaha ay tahay in la kala cararayay Buuraha kaba ay uga carari karto suurtagalna ay tahay, weliba oo weliba dadkii meesha ka soo qaxay ilaa hadda qaarba Buuraha kaba degan
kuma noqon ilaa meeshii waa la istakooray isirtir baa ka dhacay. Dhacdada horta way dhici kartaa. Hadda dadka hadda wadda adduunka jira waa smart. Dad baa dhacdada iyagoo og iyo wixii intay sheegsheegtaan isku keeni karaan. Maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saarayaa qoftaan wiilkeeda way sheegatay. Arrintaas waa arrin xoog leh, Maraykanna haddii lagu qabsado ma diidi karo DNA-ga, qasab baa looga qaadaya. Ayadana qasab si dacwada loo soo afjaro waa mid. Midda labaad, wiilka naftiisa naag raxweyn baa waxay tiri dameerka isaar doo ilaahay ma ka geliyo. Hadal baa soo galay, waa inuu garbaxa. Waay asiga hooyadiisa u keena la'yahay, haddii tan hooyadiisa ahayn. Waay adeeradiisa u keena la'yahay, ayuu hadla la'yihiin. Hadda wiilashu raxweyn waa runoo ninka bani aadanka hadduu soo weynaado sharaftuu raadiya, wax sharaf ah. Reerkaad ka dhalatay mararka qaar waad ka carari kartaa, waana soo marta raxweynnimo laga cararayo. Dadka qasiilulmuq baa laga sameeyey, maskaxdaa laga dhaqay, reer waxaa la gaaray raxweyn ma ihi, maayga lagu hadla laga xishoodo, bani aadanku waa wax la gaarsiiyo. Laakiin ninkan ilbaxnimada leh dadkiisa inuu ku faane la rabo inuu diido magaca raxweyn ama hooyadii enkaro maxaa ku kalifaya? Hadda dhowr shay waxaa ku kalifaya. Number one, hadda ninka dadka hooyadii aabbaha wax isku haynaya waa diinta Islaamka. Ninkan hadduu diinta Islaamka marka tegay xoriyad wuxuu helayaa open ah, wuxuu noqonayaa nin aan la haysan, wuxuu noqonayaa nin aan xishoonayn. Ogow, ninka markay qaraabo u dhow yihiin dadkiisa ku xiran yahay waa xishoonaya. Waad aragtay dembi ma geli kartid. Waxaa la yidhaahdaa ninka goormuu dembiilo noqonaya waa markuu safaro. Ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal qof haddii safaraa la weydiiyo, qof nabi allow, qof keligii safaray ka waran shaytaanun buur, waa shaytaan. Laba qofoodne shaytaanaani. Maxaa loo yiray? Waxaa u fududaanaya macsiyada, dhibaatada iyo shaydaanka soo weerara u fududaanaya in la weeraro, la bedelo. Mu'min hadduu ahaa, muslim ahaa, hadduu keligii safaro waa la geli karaa, shaydaan baa gelaya. Sidaas darteed nabigu wuxuu yidhi laba hal qof keligii aan safarin, keligii dad aan la socon. Hadda dumarka kama hadlaya, raggan ka hadlaya. Laba keligoodana maya, saddex israaca, midna amiir ha noqdo oo haddii xumaan la gelaya dhahay war xumaanta joojiya, mid ha xukumo dadkaa saddex. Marka ninka maadaama keliyoobay, shaydaan baa jirkiisa galay inuu wax walba inkaro, islaamnimada inkaro, hooyadiisa inkaro, wax walba inkaro, way ka suurta gashaa. Marka dadka gafaya dhahaya ma dhalinayo, masaakiin weeyey, waxa loo aruuriyo haddadan cilmi lahayn xugun aan qaadi karin wey oo iska hadla wey. Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay cunug sagaal jir ah dhumay, ma arkayse macnihi ma xasuusan karaa waalidkiisii soddon sano kadib, mise ma xasuusan karo? Halo, ma xasuusan karaa cunug sagaal jir ah dhumay waalidkiisii, ma xasuusan karaa sagaal jir markuu ku dhumo, mise ma xasuusan karo? Waa xasuusan karaa. Sagaal jirku diinta Islaamku waxay qabtaa waxaa la yidhaahdaa sawiyun mumayizun baa la yidhaahdaa. Sagaal jirku waa saarna, laakiin waa mumayiz, wax badan buu yaqaanaa. Anigu hadda dugsiga sagaal jir ahaa aan dhiganayay, ardaydaan la dhiganaya xasuusana, wiilashii hebel hebel qaabkan ahaa, ninkii dhibaato igu samayn jiray sagaal jiraan ahaa. Marka sagaal jirku waxaa la yidhaahdaa sawiyun mumayizun, gayru mumayiz baa jira. Sagaal jir ah waxba xasuusanayn wuu jira, laakiin sagaal jirka sida la qiyaasayo oo diinta Islaamka qiyaasayso, hadda hooyadiisana waa og yahay, walaalihiisa waa og yahay, wuxuu soo maray waa og yahay, laakiin wuu inkari karaa, waa bini aadan. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadankaasoo ka hadlayo wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalaa, alla insaanka dood badana oo wax inkiraad badana. Aakhira marka la tago
أنت وحول ما إنكروا أي إلهي وحول يهي اليوم نحتم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يخصبون إلهي وإنكرية وإلهي أني وحن معرك هو إذا إمد علي وحبالنا كما دحيو مركز أفكا لك حرية وحا هل يقعمه وحا مرغات نقونا يلغة مركز النار تلوذ قلي مركز وحي دايا قالوا لما شهدت علينا محاد مرغات نقونا قطة نار توانسو وذا قلنا مركز قعمي وحي كجبابا أنطقنا الذي أنطق كل شيء إلها نقاها دانسي مركز بني آدم كوا نوعس إلهي سنن إنكرية حد عادي هو يدي سنو إنكري كرا وسورة قل مارك عنه وعن آمين سنعي هو يداس واركي يبادين مرايكا كهكاد البطن واي سؤال سؤال أبدان كوي دي مارك شاي قاسم ويل كان هدي هو يداس عيد هدي أنا دالي فرنو كجو أي هاي حل قاسا أي قدن بيسادي دالي إساق محال لقدبون إنو السمايو هدي هو يديس آن أهين إي هدي هو يديس أي تحيبا meesha laba shay aad dalanaysa asiga interview ka dalanaya sheekadan interview wax la yiraahdo su'aalo asiga la weydiinaya ka dalanaya hooyadan baaritaan ka dalanaya oo ah waxa laga yaabaa information kan farta go'an inay gabar soo jaajistay wiil waxa jira raxweena ii sheekeyay oo hooyadiisi mar hore soo lumay sheekadiisi gabar ay soo qortay loo soo dhiiba macquula ani waxaan sheegayaa maxkamad ahaan kama hadlay hooyada inay dhab tahay inay run tahay maxkamad ahaan marka hooyadana bayno iyo marqaatooyin iyo waxaa laga rabaa marqaatada ugu horeysa dhiinayga uu yahay dhiinaygu dhabcan waa wax laga soo shaqeeyay waa is yeelanaya sida la og yahay waxaa laga rabaa hooyadu cadeymo farta kaliya ma farta waxaa soo qori kara gabar asiga la sheekaystay taariikh ka qortay oo leh warninka waa bayla noo soo qabta hooyadana ilaan dadka riwaayadaha dhiga waa aragtay sheekooyinka sameeya hal abuur baa jira si arrintaas aan looga baaqsado hooyadana cadeymo badanaa la weydiinay oo dhiinayga ka mid yahay asigana interview loola yeelanaya oo ka mid tahay war adiga bal hooyadan haddaysan ku dhalin hooyadaada caawi soo cadey marka aabbaaga haddaan ku dhalin aabbaaga caawi iskooridaada soo cadayso anigu waxaan ogahay waddanka Jabaan iyo meel ay tahay Malaysia nin baa hooyadiisa inkiray oo jaamacadi wali u soo dhigtay oo jaamacadi ka soo bixisay ayaa markay waayeel noqotay uu shaqo bilaabay inkiray maxkamaddaas waa la yaabay maxkamadda ay tagtay cadeymihii hata waxay keentay rasiidka jaamacad waa inkiray waxaa lagu xukumiyay jaamacadii ayada ka bixisay oo dhan malaayiin lacag ah looga qaaday waxa la yiri marka iska bax meesha rabtay cadeymay keensatay magacii jaamacaddu dhiganayay ila asoo barbasoor ay meel ugu tagtay oo xoolo yeeshay oo yiri maama i dhalan iga tag hada gaaladan sida ay tahay cadaalada way sameeyaan maxkamada igu yaabarneed bay ahayd kadib hooyadii rasiidka jaamacadda way laakiin macnihi warkan iyadan la wadwadin ama arkayse macnihi doodan iyo buuqan aan la badin wiilkan hadii hooyadiisi ay tahay uu og yahayna simbali waa hooyada inuu yiraahdo Soomaal lugaha uu ka shumiyo hadii hooyadiisi aanay ahayna macnaheedu war hooyoy hooyaday ma tihid dib la'aan laakiin waa dhashay hooyaday waa tan markaysa anaga meeshaas aan degnaa meeshaas aan ku dhashay abahay waa hebel bel sidaas macnaheedu intaas aan bixisa Soomaan buuqaan oo dhan intaas aan damin kara iyadoo meel kale la soo marmarin hada buuq oo dhan bay intaas aan damin karta dadka hooyadan caynayaan way gardaran yihiin cadaalad ma aha wiilka hooyadiis in karaayana cadaalad ma insaan loogu tago adduunku waa si kastuu dhacaya uga yaraan waxay u baahan tahay hooyadaas garab la siiyo la caawiyo ninkaa la soo qabto oo ninkan waa baxsad sidiisaba waa baxsad waxaa la yiraahdaa bini aadinka xurriyadda markii dastuurka lana baray qaanuunka qaanuunka wadciga iyo kan samaabiga waxay maxay ku kala duwan yihiin kan samaabiga oo diinta ilaahay iyo kan wadciga asigoo dadna qortay oo wadci waxaa la yiraahdaa qaanuunka wadciga ama sharciga la dejiyey dastuurada iyo kan samaabiga waxay ku kala duwan yihiin kan samaabiga male maaragtay rafacan waa jira oo cadeymo la raadinayo laakiin xukunkaas lama bedeli karo
oo xugun la bedeli kara maaha laakiin rafacan weyleeyahay cadeymo la raadinayo oo maxay ninkan waasanaystay haye afar qofood marqaati hala keeno rafacan aniga nin kaliya ay arkaa la sheegaya cadeymo hala keeno u dhigi kara laakiin in la yiraahdo nin zanaystay dil ku waajibay hala xero lama dhihi karo walaa ta'khudukum ra'fatan fii diinillah laakiin qaanuunka la dejiyey ayaa waxaa ku qoran dimuqraadiyad wax la yiraahdo oo ah ninkan hooyadiis waa inkari karaa aabbiis waa inkari karaa diintu waa inkari karaa isdhaaliddu sabab waayo maahana xuquuq kuma yeelanayso hooyadaada waxyaabo badan baa jira marka waxay yidhaahdeen cilmu shareeca war ayada sideedaba xuriyadda in wax la inkaro mudlaq miyaa mise mucallaq waa mucallaqay dhaheen marka dadka shareeca walqaanuun alislaamiya mudlaq ma ah in wax walba aad inkartid no ma yeeli kartid mucallaq weeye mucallaqna waxaa lagu jeedaa xad bay leedahay inaad wax inkartid xaday leedahay ninkan hooyadiis inuu inkaro xaday leedahay haddii cadeymo la helo ma inkari karo waa qasab marka cadeymihii haddii la helo lama dhihi kara iyadoo cadeymana la helay hooyo uma tiiday halkan ka bax lama dhihi karo xuquuqdii ayada laheyd ayaa looga qaadaya maca salaam laakiin ninkan wuxuu weeg yahay nin xuriyad mudlaq helay iska dabalaalaalata waayey gaalo soo korsatay gabar cadaan guursaday diimo iskaga tagay ayuu weeg yahay marka in xerada lagu soo celiyo sharciga maraykanka loo adeegsado sharciga maraykanka hooyadaa ma inkari kartid xaaskaaga ma inkari kartid caruurtaada ma inkari kartid waayo waxaa daliil kuu ah sheekhii la dhihi jiray muxuu ahaa ninkii hooyadiisii oo eletariyaanka ahayd maxaa la dhihi jiray sheekh maxamed ee idris ninkii oo eletariyaanka kasoo jeeda hooyadii sheekh maxamed idris sheekh maxamed idris sharciga maraykanka maxaa looga qaaday waxaa looga qaaday xaas asaga qabo iyo caruurtoodu inkari oo maxkamadda waxa weeye maraykanka hal dembi haddii lagugu qabsado dembiyadaadaa lasoo baaraya marka kuwa kalaa lasoo baaraya waxaa la keenay in xaas ay u jeegto dabay caruur ay u dhashay asoo maraykan ah uusan sheegin sharciga maraykankana caruur hadday meel kale kuu joogto aad inkartid ona maarigli dhalashada waa lagaala noqonaya waaba sharci shanta shay waa shan dhalashada waxyaabaa lagaaga qaadayo waa shan haddaad ku qaadatay dhalashada reer adiga aan ahayn hadda donald trump haddii loo dacbo tago waxaa jirta habargidir badan majeerteen badan ogaadeen badan ay kusoo galeen dalka eelay baana raxweynaana ma dhabaanaan ay kusoo galeen hadda trump haddii lagu dacweeyo lasoo baara kiiskooda dhammaan waa la celinaya xabad oo joogaya male maraykan shanta shay waaye ninka dhalashada ku weynayo reerkaad ahayd haddaad inkarto haddaa adoo raxweyn ahayn aad sheegatay raxweyn baana adoo ma dhabaan ahayn haddaad tirada ma dhibaan baana adoo gabooye ahayn haddaad tirada gabooyenimo kusoo gasho saasaa sharciga ku qaadatay sharcigaaga baatil weeye maraykan marka shaah axmed idriis taasaa ku dhacday markii dacwadiisa dhammaatay looyaradiiyaa ku dhegay hadda waxaa la yidhi waxaad inkartay caruurtaada sharcigaaga saasaad ku weysay waa tii la masaafuriy marka niyow hadda ninkaas sharci maraykan ha loo adeegsado hooyadaas garab ha la siiyo anagu maraykan baan nahay haddii la dacweeyo wiilkaas asiga caddeen laga rabaa meeluu ka keenaba hadduu hooyadiisa noqoto inkarane maxkamadaa la saaraya maalkaas barkiisaa la siinaya xoolaha asiga hadda haysto barkiisa iyadaa la xaanayso waaba sharciga maraykan ma fahanta waa la ogyah xaaskaaga xoolahaaga barkeeda yeelanaysaa waalidkaaga haddaa inkartid weeye haddaa inkartid maaha intaa isla socotaan inkiraadaa dembi ah oo lagu caddeen laga helay inay hooyadiisa tahay hadda xoolo badanaa looga qaadaya oo xuquuq asiga inkaray noqonaysaa marka garab ha lagu siiyo ha la soo caddeeyo maraykanka dacwooyinkaas waa qaadaya qofkan qasaba lagu baaraya waa lasoo baaraya maraykanka iyo sharciyadiisa intayna maraykanka iyo sharciyadiisa intayna isla aadin war suuqeedkeena soomaalida maanta dhan warka aan isku daalinayno qofba macnihii isyijiidka qabiilka aan gelinayno arrinta meesha ay ka dhowdahay ee fudud hooyadan hadday tiri ma arkaysa macnihii wiilkaygu waa kaas isaga simbali waa nin caana public figure ah soo iskuma furi karo hooyo adiga ma dhaline hooyaday hebel weeye meeshaasay degan tahay ama meeshaasay deganayd habriirtay waa taa
intaasi adeerkay waa ka walaalahay waa kuwaas intaas soo ma fujin karto dadku way siqanaane ada fiiri qofka marku wax inkaraaya saa ma aha marka waxyaabaha lagu garto iyo calaamadaha lagu garto qofka marka dembi la baarayo inta hadda sheegta duu sheegi waay waa inkaraa weyn weyn aniga hooyadee adiga miida hooyadeyda waa tin batuulaa la yiraha ilaa ninkan ha yiraahan haddii kale hooyo ma qabo markaasna xataa weli waxay noqonaysaa inay hooyadiisa qoftaan ay tahay oo wax la sheegayba ay run tahay hadduu yiraahdo aniga hooyaba ma lihi mana laygu soo barbaarinin hooyaa leedahay layguma dhihin hadduu yiraahdana hooyadiisa waa tan oo waa la baaraya dhn la qaadaya hadduu hooyadiisa keenane hadda maca salaama waaba la kala baxay albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara caddeenaa lagu kala baxay laakiin laakiin dadka dhahaaya macnihii hawiya fuusta soo riixay ma arkayse war qoyskan lacagha loo ururiyo daruufaa ka muuqata 5,000 ha la siiyo sheekadaasi waxaa leedahay macnihii sheeko meel qaban karta maahan sheekadaas waa taan kuu sheegay xaasidnimo weeye waxaan ku yidhi inta ka hor xaasidnimada saddex bay u qaybsantaa waa nin xaasida waayo caruura iga dhuntaa la dhahayaa halay la raadiyaa la dhahayaa suuf fuusta lasoo dildilay weeye lacagay raadinaysaa wuxuu diidan yahay ninka maalqabeenka la sheegayo hooyadan inay heshuu diidan yahay waa xaasid la kordhabay la hoos dhigay la goday wey way ugu dambayntii sheekh qaasim sheekh saalax adiga taladaada maxay tahay marka qoyskan macnihii wiilkeenna waa kaasay leeyin wiilkana waa wiil la yaqaano oo nin weynoo macnihii qoys leh caruur leh anigu taladeedu waxay tahay hooyadaas hadday ayada wax awoodo ma aysan soo caban lahayn hadday ilbax tahay hataa ma aysan soo caban lahayn looyar bay qabsan lahayd caruuraa iga maqanay dhihi lahayd ninkaas si toosa loogu tegi lahaa interview loola soo yeelan lahaa waxaanu dhan si fududay u dhici lahaayeen hadday aqoon leedahay ama reer magaal tahay ama dad ku dhaqdhaqaaq ay leedahay qofkaas waa in garab lagu siiyaa looyar loo raadiya ilan wax kale ma aha wiilkan waa la yacan yahay xataa beri ka ma maxamed cusmaan wiil ay dhahaan maxamed cusmaan ba wuxuu leeyay daayir calasow waa ka dambeeya wareedhi annaga tv-yadan ka aragnay daayir calasow ma arkayse iyo meesha ma taallo iyo macnaa tv-gan ka aragnay annaga macnihii warbaahinta soomaaliyeed waa lasoo duubay waraysiya laga qaaday ilintir barnaamij ay dhahaan ha ka dambeeya ama yuuse ka dambaynin haddii hadda hooyo adiga ay ku dhahdo hooyo hadday ku dhahdo hadda hooyada hooyo aan hooyada ahayn wiilkaanaan dhalay hadday ku dhahdo maxaa macnihii hooyo imaadan dhalin hooyaday waa taa dhimiyaa